garad jaamac garad Cali iyo xubno kale oo baxsad ah oo gaaray dalka Imaaraadka xugti ugu dambeysay Saciid Dani oo Bahr Fakiye xubno garad laabiyaal ah kuwa kale nashur qoolay qorshaha Saciid uu ku shur qoolay garad jaamac garad Ismaaciil iyo Cabdul Qadir Firdiyo oo la ogaaday Soomaaliland oo wacad ku martay in Puntland doorasho ay ka dhaceen inta argagixisada dhul baahanta ay heystaan magaalada Laascaanood xugti ugu dambeysay shir qoolka uu wada Dani qodobada ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hadii ay taamirkii ugu horeysay ee janaalku ku soo gaaro subscribe sar daawad inagu soo biir halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ugu dhacan xaaladda Laascaanood duulaanka inta ku socday qorshaha dagaal ee argagixisada uu inta loo geysanayo daawada muuqaalkan meel sare gaarsiiyay argagixisada dagaalkoodana lagu taageeray si loogu saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hagaaga waxa bilaawday shir qool in argagixisada dhexdooda ay isaga kala dhuntaan dagaalka iyadoo xubintii ugu weyneed ee master gala dagaalka lagu arkay goobaan ahayn Laascaanood master gala dagaalka oo kala hor ku sugnay Itoobiya muddo badan xabsi ku ahaa Itoobiya ayaa ugu dambeyn arintaas waxa furdaamiyay Saciid Dani oo doonaya in xubno kale oo Laascaanood ah dartoodu u shir qoolo arinta garad jaamac garad muqtar garad jaamac master gala dagaalka ayaa waxa lagu arkay aagga banaanka isagoo oo sabar ku soo galaya waxaana xogtay sheegaysaa inuu ku sugan yahay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta muuqaale iyo sabar laga soo qaaday ayaa muujinaya isagoo ku sugan magaalada Dubai ee caasimadda waa dalka isu tagay Imaaraadka Carabta halkaas oo dhawaan uu gaaray garad jaamac garad Cali oo ka mid ah kuwa argagixisada dagaalka filiyay in xubintan ee dagaalka isaga baxdo haddana uu bilaabay inuu dhumaaleysto maalinba dal uu aado waa qorshaha muddada dheer ee ciidanka qaranka soo dejinayeen walwalkan ku abuuray argagixisada garad laabayaasha muddooyinka u dambeeyay waa ay kala farxasamayeen oo midba goob ayuu u cararayay waxaana taasi ay kordhisay in howlgal culus uu ku fooraro howlgalka ku foorara waxuu kordhiyay duulaanka ciidanka qaranka iyo in diyaar garow la-aanta argagixisada uu noqdo mid ay ka shalayaan howlgalkii muddo ka hor ay soo qaadeen ciidamada qaranka ayaa hadda isu diyaarinaya qaadista howlgallo sidaa daraaddeed garad laabayaasha badankood waxay isu diyaarinayaan inay ka baxaan dhulka ciidanka qaranka ee ku sugan aagga og waa kuwa ugu badan ee walwalka ku abuuray argagixisada keenayna inay kala doortaan go-aanno kala duwan oo keenay in midba kan kale uu cabsi badan ku abuuro haddaba garad jaamac garad Cali master gala dagaalka ayaa ku sugan dalka isu tagay Imaaraadka Carabta waxaana arrintaas ka shaqeeyay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani xogtaan helna waxay sheegaysaa in Dani uu bilaabay inuu lacaga ku bixiyo safarka garad jaamac garad Cali sababtuna waxay tahay in garad jaamac garad Cali uu diiday qorshey wadeen Cabdul Qadir Firdiye iyo garad jaamac garad Ismaaciil labadaas nin oo ayaga laftooda bay iskhilaafsan ayaa kasoo horjeestay aragtida Saciid Dani ee ahayd in magaalada Laascaanood laga taago calanka Puntland waxaana ay sheegeen inay doonayaan maamul gaar ah u dhistaan arrintaas oo ka cariirisay Saciid waxaa kaliya ku taageeray garad jaamac garad Cali master gala dagaalka oo kolkii horeba ahaa xubinta lacagta lagu soo siiyey in magaalada Laascaanood argagixisada lagu soo aasaaso master gala dagaalka waa xubintii argagixisada ku soo aasaastay magaalada waana xubinta ugu horeysay inay magaaladaas argagixisadu ku abuurto ka shaqeysay haddaba taas oo ay ciidamada qaranku ka warhayeen ayaa waxay kordhiyeen dadaaladooda ayagoo howlgalka ay ku qaadayaan uu ahaa mid culus si loo curyaamiyo argagixisada dhaqdhaqaaqyadooda ciidamada qaranka ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ee in argagixisadu aysan helin gurmad badan waxaana taasi ay sii kordhisay in xubno badan ay ka baxaan magaalada Laascaanood oo ay badankood u cararaan garoowee markii uu dagaalka bilaabanayay master gala dagaalka wuxuu ahaa xubinta ugu badan ee baraha bulshada ka muuqata kaasoo dhalinyarada dhulbaanta ugu baaqaysay inay dagaalka galaan waxaase muddo kadib muuqanaysa inuu isbedelay fikirkiisa oo xilligan uu doonayo goob uu gabaad ka dhigto ama dal uu ku dhuunto Soomaaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaqiisa iyadoo wadamada caalamka kala xaajoonaysa soo dhaqangelinta xubintan hadda waxay xogtii sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biix uu la xiriiray xubno ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa boqortooyada isu taga Imaaraadka Carabta kuwaasoo uu kala hadlay inay isu gacangeliyaan master gala dagaalka oo argagixisada ka mid ah xubnahani ayaa loo soo gacangelin doonaa Soomaaliland master jaamacna waxa uu hadda doonayaa goob uu baxsado master jaamac waa garad jaamac garad Cali master gala dagaalka ayaa hadda ka walwalsan in dowladda Imaaraadka ay ku wareejiso Soomaaliland maadaama Imaaraadka iyo dalka Soomaaliland xiriir soo jireen uu ka dhexeeyo dhinaca kale qorshahaas waxaa diidan Saciid Dani oo wuxuu dowladda Imaaraadka kala hadlay qorshayaal kale oo diidaya in loo soo gacangeliyo xubintan
وحاسنين عكلا دقنان شيئا بادن وغول هادين ايا مستر كلا دقالك اساقو دون ايا ان ودما بادن لو سويدو سيو وقدم باين لغا قريب براها بلشادا سابطونا واحي تاي ان دونين ان اي سومالي لان سوى تحراح دو بل سردون كا سومالي لان واكوا سيدو حوغان وشاقين ايا ايلا سوعدو خرشاها ينق نقاقيا دا حبنتان وا حبنت اقول badan ee dagaalka ka horaysay magaalada dhalinyaro badan ee dhiggood inuu daatay sabab u ahayd wax uu baraha bulshada ka soo muuqan jiray isagoo leh gala dagaalka soo bax guriyeena ka soo baxa taasoo dadka caadifad ku kicin jirtay keentay in ilaa saxanood argagixiso badan ay ku abaabulanto dhinaca kalena waxaa arrintan walaac xoogan ka muujiyay garaad jaamac garaad ismaaciil iyo cabdul qaadir firdiye labada nin ayaa ka xumaaday sida saciidani uu u taageerayo garaad jaamac garaad cali mastar gala dagaalka ayagoo sheegay in saciidana sidaad wax u waday tahay waxaan la aqbaleen taleefoona iyo isugula xiriireen waxaana dhinaca kale jirta in labadooda u dhexeeyo khilaaf xoogan taasoo keenayso inay khilaafkooda meel sar uu sii gaaro cabdulqaadir fadiye iyo garaad jaamac garaad ismaaciil ayaa isku haysta xoga la sheegayo in uu khilaafkooda ka bilowday arrintii dowladda dhexe iyo in loo mahadceliyo madaxda qaranka waxaa sababay inta ka soo muuqday garaad jaamac garaad cali oo diiday inaan loo mahadcelin karin madaxda qaranka oo aqoonsashada SSC ay tahay mid ayagu ay u shaqeysteen balse su-aasha labada nin ay isweydiiyeen ayaa noqotay haddii garaad jaamac garaad cali mastar gala dagaalku uu sidaas qadiyada SSC u garab taagan yahay muxuu u dhowmaaleysanayaa walaascaanooda uu u imaan la'yahay puntland ee saciidani ayaa noqotay qorshaha fulisa balankii kul hore la galeen master gala dagaalka kaasoo ahaa in kaliya dagaal uu ka horeeyo laascaanood ugu dambeena uu baxsado taasoo keentay in puntland ay taageerto dhinaca kale madaxda qaranka ayaa ka shiray arinta puntland waxaana jirtay in madaxweyne biix uu sheegay in doorasho aysan ka dhici doonin garowe inta laascaanood argagixiso ay ku sugan tahay mid ayaan idin sheegayaa wasiiradeedii ogaaday in puntland doorasho ay ka dhici karin inta dul baanta dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan oo ay magaalada laascaanood gacanta ku hayaan ayuu madaxweyne biixi isagoo waxnaaqsan yiri hadalkaas ayaa walaac badan ku abuuray saciid cabdulaahi dani waxaana walaac uu ku abuuray tahay in doorashada la qorsheynayo in bil kadib ay ka dhacdo magaalada garoowe aanay dhici karin haddii dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo laascaanood somaliland waxay ku waxad ku martay inay laga yaabo inay gudaha u dhasho dhulka puntland inta doorashada ay isu diyaarinayaan taasoo keenta in saciid dani walaac uu ka qabo xubnaha garaadada majarteen iyo guud ahaan dhaqankaas ay daarood ayaa walwal ka qaba in somaliland ay u daadato dhulka puntland ugu dambeena ay keentay inay qabsato magaalo madaxda argagixisada ee laascaanood una sii gudbaan garoowe laamiga dheer ee garoowe laascaanood isku xira waxaa dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada ka tirsan kuwa qaranka taasoo kordhisay walaaca uu qabo danaya doorashada nabadgelyo daawade muuqaalkani sheer garay daawade